عنجيره لسلعونه شاح لسلعبو من هذا ذا نجوا وحمد يعني أباد من تير الدقيني وكلته لو بس نستحس هذا الدقيني هذا أقول عيد كبر الدقيني وكلته أو يعني واحد ولد بدأ وبيت أقول له بنان صدق أنا أو يعني درس وأنا جوار إنه يرى هذا مودا برجع سوق شلولة عيد درس قال لي هبلا هاي هاي عنجيره ما هو هرت ساكي سكريا غرعة لقدمي ورا هبلا هاي قي قي ما نمسن هبلا قي لقدمي كالي يعني درس وحي وحي عشوا ملح سلاح قلب بلشده ما هن ضد أو مارك أو حتى واواي عد يريد مكان كسوق ليس وسرته وستيد كسوق شغله هبل هب ما كوب بحلي أعقدين اللي بيه حكوا حسوس تاد درس وناجي هر سومالي ذا وأجع شهاي إنه سن زولين أول جرا دور سنة كهر وحاجر جري درس وناج وحال سوء ما جري قوة لو عياره ما مويك وحال سوء ما جري حافظها هل خد الله يوم سوء ما جري درجي ملا أيكم ماشي كل شيء كيسن جري guriyal ka qarin aan laga dareemi jirin gaajo iyo baahi balse hadda taa inta badan waxa laga dareemayaa inay suusay waxaan magrafa qasam iskiriin ahmar doona bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho anaga wax ka wadiin doona arinkaasi iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay san suulin oo wili u jirno walaal diris wanaag iyo Soomaalida hore Soomaali ma joogto waa mid ay kaliye fantaasi Soomaalidu macnaas la joogtay waxe dad shubad badan soo dhaweeya ilaa ay ku madarnaade maanta dad marti u noqoto am diris aan u noqoto caaw lagu dhaawareey hebel waa baahan yahay maxa guriga ka tag karsan wixii ee saacada hal saxaa lagu wada cun jiray laakiin wixii qow waa dhamaadeen abu adoo meeshan ku qalaay aad diriska dheela cunayaan fantaasi filin karo dhawaa soo dhamaaday hadda macnaa ina adeer u biyo 4.5 iyo balaaya bilaawatay waa ka saay walaal inta saa ku xusuustaa diris wanaag hore Soomaalida diris wanaag hore Soomaalida waxa ku jecelahay ciyaal boon dheeraay guriya banaanka la soo fadhiisto canjeerada la isla cuno shaaha la isla cabo qaxwada soo dhaweey qaxwo dhan timir cun aan dhihi jir waa weer hadda xoogaa waa sii yaraawsa boon dheere ku dambaysa laakiin kaxshi qalaad gara taasaa been leh macnaha waxaa been ku taabta qaara macnaha leeg bolog bolog waxa wayno بلوغ بسديد بوس عمل سوري جيد مكان عدي او عنجيرة كرسن عدي باهم عدي مرد ملك لكسا ماشا رسكو ما عدا عنجيري كان عدا موف عدا وحدنا رسكو دردرا والي سلعوناي ويدي ورما ما شاء الله ايه وهي كوك كوشل شنبقو يا سعود بي سلامة في رسجيب ما شاء الله عادي او هذا لكن وعدا هو يزولو يا امرو نقول ثانيا سم سم اسكرين مال لا اذكر ما ماسي deris wanaag hore Soomaalida hal guriyo weyn la isla wada deganaa jiray islaam walba digsigeeda iyo burjikadeeda banaa ku soo baxsan jirtay waa la wada noolay saliidii cusbada waa la kala qaadi jiray hal aashuna biya laga cabi jiray hadda xusta koob degle oo macdan iyo aashuna biya laga wada cabi jiray laakiin hadda dadkii isku wada mid ma aha waa cid walba gooni u degan tahay guri walba gooni waay buush walba gooni waa taaka walba gooni la isla wada degano aw baaga Soomaalida inay islaadaan dal iyo dibad isla degan isla joogan isla jiraan dadka ajaanibka ah ee aan jeclahay iyo wadan heelan jeclahay iyo in laga daayo Soomaali Soomaali baale Soomaali isjecelkay wax ku keenin kartaa maane ee isweydii jirkay Soomaali wax ku tahay maane kala baasaraanta Soomaali wax ku maaha een horta waxa isbedel badan aad dhacay sidii ka dambeeyay sagaashinkii een nagdeedii oo kala daan jiro een diris wanaag gaarad yani waxyaalaha soo xustuxay ee diriska yani dad oo family amal isdhex galay aan jirnay een waxyaalaha badan kala qaadan jirnay diris kala shan xafadooda oo horeys magacyadooda iyo family kooda iyo qof oo ka xanuunsada oo kala waa ka wareen jirnay yani dad aad isku xirnay waxna kala qaato iska waraay laakiin haddana la joogo waxa mooda yani apartmentiga la degan yahay kala tahay laba san saddex saado deganayaan aqoonin cid kugu dhagan oo kala tahay oo yani wax walba daa u baahato adiga ee banaanka soo gadanaa oo yani diris wanaag yar inuu yaraado mooda waxaan ku xasuustaa kaalaan qaxwadooda cabno maxaad ilaahday hadii la ku dhalinyaro meel badan isku timaado
dhalinyarada isku timaado geed hortiis oo ku baashaasho sida barooniga yarooniga maamooyinka isku yimaadaan oo wax suusta waxyaa badanaan ku xasustaa sida hore ma jirto boon dheer iyo meel ay ku dambeeyaan xoogaa iyo xamarjaja ama waa biri oo kale ee ku dambeeya saan jeclahay walow anigi dadkii hore ee waagii hore soomaaliya joogi jiray aan ka mid ahay oo zamankii dambe macallahay qurbaha aan ku maqnay laakiin dadkii hore waxaan ku xasuustaa in ahaayeen dad oo ciisho milix waxa la yiraahdo ciisho milix isdhexgal waa xasuustaa markii adiga maarata guriga ahay maato ama kaada kaada maato ama quraacda laga dhameeyo guriga aad soo gashay lagu leeyahay cidda diriskaa la leeyahay heblaayoy he canjeero maa kugu harta saake sikiriya quraacda laga dhameeyey wara heblo he qaybo ma dhamaysteen qaybala qaybo laga dhameeyey kaaleen yani daras waxay ahayn cisho milix isdhexgal bulshada ma ahayn dad oo maaragtay oo hadda waa waaye cid irida markaa kasoo galaysa sarirta hoosteeda kasoo shaqaada hebel harbax marku bax le aqdiyeen alguleen laakiin dadka hore dad wax wada cun leh isdhexgal leh dugsiga markii laada inaad sal qaadateen anaga waxaa umalay jiraa wiilal badan oo xaafada oo markii hadda soo weynaana oo reer hebel waay reer hebel waa lagu dhaaya iskoo isku abinaan ha umalay jira marka dadka hadda waxaa la baray fuquuq wax la yiraa reer hebel waa kan kan fulaan waay heer qasax waa qurbac waay laakiin dadkeenna hore inaan soo dalna mulij waa halkaa ma hawriya alla li jiro waa halkee waa asad morgan somscreen magaalada muqdisho